كاسانو كو حريسن ما دلك ايغا واحد دميل ابول روح عند ديالك يا دالك صار واحد سكدر ليكي بان دعوي دار دابا تشوف سوي حسن دوليا ليكي ناقه دار الباب حد سواس تلال وعلو مش وحي وضلع يا الميلا وضلع يا نقابين يا كلن كل راسنا كل راسنا يا هذا كل راسنا شنا تلن تايكا سلكي درويش كو تيوي ترى سلكي درويش كو شنا تلن تايكا سلكي درويش كو تيوي ترى سلكي ويدنكي وتشيل بدقاية انجلس كتابية خلياني انجلس حانو ما هاد نغيا دوينها شرفت بضن ديغان كريري إلي النواحي قيس سيدا إيما إيا شرفت لي إيا وحاوي إيا أي درين كود أمو تشيين أيا ما هاد سكالي إن وحاوي إيا أنيغو كوهاد ليا مقع عايق إيا مقع ديغان كي يلي أفكا إيا أفكا ديغان كي يلي أنيغو كوهاد ليا وحانو تاغير سن هاي هدانو نهاي إن ديغان كريري إلي صدح هي صدن كي جدي دها أو مجا عاضي جراد شامع جراد إسماعيل دعاء الجري أيانو تاجر سنة هاي لبيه طبعا كي قطبة هاي صوت صارين بانو تاجر سنة يا دانو هاي ديان كريري يلي وحان كله أولى يا هاي ودرين كي يجي ما انتهى كنا نكون متشسنا نا سول سنة جي عين إني مانتا لبيه طبعاً كعقدوا بايسكورة عيل أسد حيا صدّن كجراتكم جعابي أي صوص هارين أدانو النهاي سول سناجي عين وانو يسكورة عسنا هاي ديجا ماذا إن سول يسناجي عين وانو يسكورة عسنا هاي وآن كا يتلوين كا يمن ماذا محان كورة هذا أي خاتمه يجو آن كا محان كورة هذا أي مسيلي جاي دول بانتك الصباحي وانو تاجر سنة وحن تاجر سنة أنت أيضا دون أوسك صباحا أي صدق يا صدق دي جد جاء ها وقرأ شمع قرأ إسماعيل وحلي قامد أي صار سارين قامد الله يمك صار سارين وأكون رأس سنة هاي وأنا قرب تاجر سنة هاي وحن الله هاي عبد شكور إلى يوم حارستو دل يرد الأسعار لود اللي كمل ها هذا الكسيو ها أما دري أما والله دين تاني تدري الحمال وقلنا لها هل كيف أنت تاجر سنة هاي شنو نريد حنتورنا ما أنت نقول عن قاعدنا أيضا كلينا دعال كي دولبا دعال كي دولبا هانتي دور لغو دمينا يي دول كلا غو حرينا يي عيدا دعينا يي على لغو ددبا يوم مركا دولة دموع وين لي خاتم مذكي دليل لها بدواني ماني حد بعينا ضرورة حرني ما وين ادي Soomaalidu waxay jiraahdaa hadal nin badiyeena ma wada oran nin yareeyayna kama wada tagin Soomaalidu waxay jiraahdaa hadalka anaa u hadal lama yiraahdo maxaa ka hadhay baa la yiraahdaa Arabtuna waxay jiraahdaa khayrul kalaami ma qalla wadal hadal waxa ugu wanaagsan ka murtiyeysan ee kooban anigu hadalka badin maayo hadalka intii nafta ninkii hore ay yiri walaalkay Cabdisalaam baa yiri anigu waxaan kaliya oo ku daraya waxa weeye dareenka waa la idin sheegay deegaanka yeyre dareenka SSC waa la idin sheegay anigu waxaan ku darayaa kaas waa calankii Soomaaliyeed
kaas waa calanka Soomaaliyeed buluug ah ee goor muqda waa calanka uu dhintay ina Cabdulla Xasan waa calanka uu dhintay Wiilwaal waa calanka uu dhintay Sheekh Bashiir waa calanka ay uu dhintay ka dhacay goobtii la oran jiray dhagax tuur waa calanka ay u dhimatay Xaawe Ismaan Taako aniga oo Saciid Maxamed Cilmi cidna iska qarin maayo isagaa u dhimanaya waxaan idin sheegayaa ii kan waxaan idin sheegayaa waxaanu nahay dadka taageersan go'aamadii hore loo sheegay ee 33ka ay soo sheegay ugu digihii go'aamadii garaad Ismaaciil garaad jaamac garaad Ismaaciil dadka taageersan baan nahay waxaanu doonaynaa in naftayada iyo dhiigayaga iyo maalkayaga baan u huro midnimada Soomaaliyeed ma doonaynaa calanka buluugga ah mooyaane calanka leeyna naga horbabalo ma doonayno cidii nala soo doonataa waxaanu ka xignaa calanka buluugga iyo calanka khaatuma state of somalia waxaanu doonaynaa UNSSC waxaanu doonaynaa inaanu dhigayaga u huro ila naftayada u huro ila saddex isba ka dhaata la ugu xun iyo xagaagi boqortaan iyo askartii laag xun iyo xigtade waxa weeye maamulka SLM ee ka soo guuray deegaamadoodii sool iyo salaag iyo cayn la ku socda kubsadana haddaan nahay beesha yeele ma rabno dadko maad rabtaan ma rabno waxaan u sheegnaa oo labaad madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh waxa damiina buul ruuxaan deelka iyo daalka la saaro waxse ka daran ninkii been dacweynaan radiba joose waxse dulya ninkii naaga daran waa waxu dadku waa jalaal ee ku hadlay yiri dowladda ee ku hadlay waa dowlad Soomaaliland kuna dhaartay laguna dhaariyay dalka iyo diinta iyo dadka meel daacad u noqonayso taasaa haysatay isaga waxa weeye 33 nin iyo garaadadu wixii umusha wixii u dalaa ayaa ilmeeda u dalaa ayaanu go'aaminaya ku dhan kuna raacsanaa yeelaha daanahay kuna raacsantaa saaxibka saaxibka waxaan ku hadlayaa afka reer yeele waxaan ku hadlayaa beesha reer yeele ee Soomaaligeeda waxaan ku hadlayaa midnimada khaatumo waxaan ku hadlayaa gobonimada aan ka dhul baahantay waxaan u hadlayaa sool sanaag iyo cayn waxaanu la ra'yinahay oonu la mabdanahay oonu la go'aannahay 33 nin ee guddida ah ee laascaanood go'aamada ka soo baxay garaada iyo waqaalaba leh kaasaanu ku xaraysanaa dalkayaga nin soo duulay nin dalkiisii diiday nin dulmi doonaya doonina mayno una daa fadhisan mayno intaan ka duqaana waan ka duqaanay maantabayada caruurahayaga cuqaashayada waxgaradkayaga intaba waxaa lagu cunay dulmi waxaana lagu cunay gumaysi in lagay dulqaataan ka dulqaadan mayno dib laga dulqaadan mayno kaasaanu iska celinna qaar liiska wax iska celinna haddaanu dhimanayno waxaan ku dhimanaynaa dhulkayaga iyo dadkayaga iyo midnimadayada iyo kirbaashka la saro waan iska qaadaynaa dibna looma saarnaan doono waxaa ka bilaabatay oo ay maxaanaha ku dhammaatay in la iskugaysto qabiil qabiil ma gumaysto qabiilla qabiil kuma soo duulo laba jir iyo lixda jir intayaa dhaqaaqaysaa ilaa 8 jir waanu qaadaynaynaa waanu dhimanaynaa waanu noolaanna wixii ilaahay noogu talagalay daaroodba hal nin buu ahaa daarood hal nin buu ahaa maantana shan meelood haddii loo qabay soomaali isaga ka badan waxaanaan dhimashada uga biqi doonin daarood intuu ka soo faraxmay waanu ka faraxmi doonaa intaa hadhaa nool ku noolaan doonta.